بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم عالم جور وسلام انتين سيدا نوصل لويسين وذاكو ما سنتين تلكي يو سفي عمبا نوصل لويسين انو قرقايني قرقايني اوي هاي ولا لماذا نوصل لويسين واتكو ما سنتين مركا انتاكا قدبو اني مقا ايقو حالة دا نظيف جدي محمد اوضي جيري اذن قاسم ما قاسم مركا انا هاي اذن قاسم ما انا اوضي جيسي horta waad ogtihiin waddankan aan joogno waa waddan Kenyaane markaan dad tulmugannahay oo awdaqnahay waddankan aan joogno waa Kenyaan dhaqanka Kenyaanka yaala umaana anakana ku maamulanaa oo nadaamtiisa ku soconaa waxaa jira shantii sanabo isbeddel inuu dhaco dimuqraati oo isbeddelkay inuu ka dhaco marka isbeddelka shantii baan hadda joognaa isbeddelkii baan ku soconaa waa siyaasadaan u soconaa nin imbi oo faafi aan wadana muxuumad suubey la dhaho ninkaasaan inii keena inkastoo hadda meesha nin hororeeqaasi ku jiro kolaba hadduu wax taray iyo hadduu wax tarinbo waa nin walaalka anaa soo doortay dadkii soo doortaan ka mid ahay waa manka ma sheegaayo laakiin labada isla dhalataa isla istaagta wuxuu tare waxaa la dhahay masaar waxay goysaa gadaasheeda yaalla hadduu wax inii tare waayadda inikii aad soo doorateen baa og hadduusan wax tarinna inigu baa og annaku waa mbigeena ku digeyna waa mbi buu noo yahay taa wax kama sheegayno ragana waa loltama laakiin annaku ninkaas maxamed suubey la dhaho yaan wadanaa isbeddelkaasaan u soconaa sheekh caalmi juqrow walaalnimadaan ugu soo dhaweyseen inaad ugu garab joogsatiin cod iyo kuuroba aan na siisiin baan u imaane anigu deegaankan deegaan ugu igu maaha deegaan aan garanahay waay walaashay halkaa deganaan jirtay oo gabartayda haysato deegaan aan aad u imaan jira wey qayb baan ka baxday waxa sidoo ay sheegtay maxamed marka saad loo soo dhaweyseen waad mahadsantihiin waxaan iga codsanaynaa sidaad noo soo garab joogsateen codkiina inaad ugu garab joogsatiin weliba aad faafisiin waayo kuuraha hal qof baa ku siiyaa laakiin qofka kalsooniga markuu wariyo kumayaal qof warka gaarsiiya kalsoonidaa noo muujina walaalnimadaa noogu imaateen taasaan iniga soo codsanayna ninkaa maxamed suubey baa la dhahaa waxaa tolkan aan kuu keenay sabinkan dadka way soo doortaan dadka dhibaatooyin badan bay sheegtaan dadku waxaa muraal jabiyaa ragga la soo doortay dadkana ku soo qaabile hadduu alle kuu guuleeyo maadaa odayaashaadi aan nahay ballanta in la fuliyaa ah muslim baan nahay dad islaam baan nahay dad ehel baan nahay qofka aad soo horqaado oo intuu guulayso birina lagu weydiiyo hadda dembiga adigana qayb baad ka leedahay qayb yaad ka leedahay war hadduu alle wuxuu aad doonaysa kuu guuleeyo oo kuu guulaysano dadkaa dhallinyarade isbeddel bay rabaan isbeddel yay rabaan shaqo kuma deeqdid kalsooni baad ku deeqdaa nidaam loo bedelaa jira qofka hadduu kalsoon yahay tolkiisa la socdo oo la tashado haddii la soo doorto wuxuu samayn karaa inuu isbeddel sameeyo war way calaacaleen tolkan meelo badan baan soo marnay dhibaato badan bay sheegtaan ragga weliba la soo doortay reeqaasi bay ahaayeen isbeddel hadday lagu soo doorto isbeddelkaasaan codsanaynaa reer caalimo waad maqlaysiin anaan iga hormare inikoona sheeganin inaad garab lagu siisay ninkaasaan rabna intaa waa salaan salaanta bacdigeed walaalahay reer caalin juqrow aniga waxaa la yidhaha cabdi maxamed barre reer barre xagal cid la dhaho odayaalka way garanayeen magacayga kalena waxaaleysaygan waxaa la yidhaha cabdiburow horta waad mahadsantihiin boqolkoo boqol walaalahay sida aan filahay waad noo yeesheen sharafti aad nagu soo dhaweyseen sida aad noogu soo baxdeen horta waad isku mahadsantihiin boqolkii boqol intaa waa intaa inta kale waxaa jirta waqtigan waddanka aan joogno marka sate sanaba inay mar dowladda la bedelo kii hore hadduu xumaa waa la bedeli kii hadduu fiicnaana waa loo daasani marka waqti bedel baan joognaa reer caalin juqrow waxaan u malayn aniga naftayga reer caalin juqrow baan ahay ma dhex degan laakiin xagar dheer aan toos u dhex deganahay waxaan codsanaynaa hadalka waan soo gaabinay waxaan rabnaa ninka ina suubey geeda xaaji sambur yaan annaga wadanaa
weligay anoo intaan idin imaaday ama goobka hadli ama ninkan aan wataa weligay miyay aragteen kulli ilmihii waxay garanayaan dhigta way iga qabaan laakiin tolka waxaan u malaynay way garanayaan xoogooda odayaasha weligay imeenan arkin anoo nin wado ama kaambeen wado daadana waan joogaa oo nin duqoobaan ahay kulli duqonnimo iskuma ogi waxaa igu kallifay inaan soo raaco ina suubay mb maxismuha suubay waxaan u soo raacay intaan fiiriyey ayaan arkay haddaan daba kaco inaan ku ciiroobayn wixii aan ka ballanqaaday ama aadnoo u ballanqaado hadduu qalad uu sameeyo inuu ii qabsan oon ka adkaay oon qaban karo reer barre markii la yidhi odaygooda waa ani aabbahay saalax baa ka nool barre xagan aabbahay saalaxna waxaa mid min isheene guriguu gale ma bixi karo anaa odaygii ah marka sidaa awgeed haddii aan fariisannay oon tashannay waxaan aragnay ninkan inuu tolka wadi karo uuna ka soo bixi karo inkastoo ilaahay baa ilaahaygii cirkii dhulka abuuray ee ummaddan abuuray yaa qaarna baahan qaarna dhergan lama wada gaari karo tolka raxmadda ilaahay baada tolka wada gaarin waxay ogaantay abaaro way dhaceen waxaan u malayn walaalayaal ninkaas asaga ah inuu ka soo bixi doono qaybta uu lahaa sidaasaan anigu usoo raacay maantaan igu horreysa kow nin mb oo aan daba kaco ama aan tol aan oga ballanqaado marka sidaasaa jirta walaalayaalow reer caalinjo qurow waxaan idinka codsanayaa intaan kuu soo socday walaalkii intaan kuu soo heybsanay calinjuqur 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 aan kusoo riyoonayay yaa ka badneed marka waxaan idinka codsanay walaalahay inaad ninkaa ila qaadaan dar ilaahay ugula qaadaan ninka aad nala soo dhaweysa nala qaadaan yaan idinka codsanay midda kale maxishimuhaa suubay anigu kuuma sheegay intaan soo marayna wixii dhacay waad arkaysa wixii kaa horreeyey wixii ay sameeyeen haddaadan arkaynina waad maqlahaysaa annaga haddaan nahay faafi oo dhanba hadday tahay wixii kaa horreeyey wixii aada ka sheeganayeen inta meele sabeen ka soo xirta waad garan ani wax kuma dhahay sidan yeel isidan yeel isidan yeel waxaa lagaa codsan hadduu ilaahay kuu nasibo aabu macaane in aad tolkaadi meeshan bahasha calinjuq ninka wuxuu yidhahda waa guriga waa run gaaris ilaa nairobi ilaa magaceeda maxay dhaheen yumbis middaas sheeshee amuume intaa waa guriga waa run waa gurigeenni kolley hadda sii nagula soo dhaweeyey waa aqoon inaan guriga leenahay waxaan kaa codsanay haddii xil aad qaado aabu inaad xilka ka soo baxdo insha allah dadkan imaada dad baa ka horreeyey nin walbana kuurihiisa isagaa leh ilaa hadalka meesha jooga hadda in laga hadlaa fiican mogo ku meesha aa ku jirin laga hadla ma aadano ninkan codsi buu la imaada wuxuu lihi in la doortaan rabaa kii horey ku jirana afuu qabaayo wuu hadlan karaa laba hadaloo kale ee inay la isku keena ani meesha kuma arki ninkii hadda macalinkii hadla hadalka waxaan umalayn aadan u gara mare haddii aqligay aan ka hadlo maxaa yeele dhe cabdikariim waa naqaanaa waa nin cowd akhree qaasina kana waasa weliba waxaa la arkanaya qoys yihiin hadduu ficnaa wuu ficnaa hadduu xumaana wuu xumaa hadda wuu xumaaya wuu ficnaa marka la saaraya se waxaa jirtaa hadalka ninka hadlaya hadda cabdikariin maaha waxaa la yidhaha maxamed somowan maxamed suubey maxamed suubey geedi ani aabihiisa aan garan jirna gaaris baan ahan jirin lakiin asaga aqoon hadda uma qalba nin dhahin marka meesha laga hadla horta hadalka meesha uu aaday in laga hadla hadalku xubin buli xubintiis kama hadlin hadalku xubinta laga hadlay waxaa weeye ninkan taagan hebelo waan ku diidnay iyo waan ku qaadnay iyo rajo qab saddexdaa unbaa laga hadli karaa ani ninka waxaan dhihi karaa rajo qab sababtay ta maanta igu horreysa haddii aan abtirsadan iskubaha baan noqonay maxaad xisbigu ka taagan yaan ka taagan sidaa aawada baa u hadlaa marka ninka lama dhihi karo maaragtay nin codkiisa cabdikarin hadduu hadda dhahay dooro ama waan diidi ama waan dooran safar toorna waan doorto asagoo la arkay inuu dhahay maaba dooran maqal aya waate maqal marka waxaa weeye madax aad leh ilmaankiisa laisma siiya cabdikariin hadduu fiicnaa hadduuba ku jiraa gembarku afar bilood hadda ka dambana uu ku fadhiyaa ma caynaay laakiin anigu kuma arkin midda hadda uu sheekha ku sheegay midda hadda uu sheegay kuma arkin waxuun imuu dhihin ilamuu dagaalin imuu xirin laakiin imuu turin weliba imuu turin sidaa hadda ka bax tii cabdikariin ka bax tii cabdikariin ka bax waxaa imaaday nin la yidhaha hebel maxamed shafad soma jirin ninkaasaa hadle haddana kalabaha baan noqonay waa isku abtirsanay kalabaha baan noqonay labadoo saddexda waa qaasin waxaan sheegaani soo wad wiil cawda ree haaruunaa imaaday dhaartaa maan joogin ma joogin dhaartaa laakiin inuu hadlo codsadaa iyuu sheegay
أسيجنا وعن عوضة وعصية أنت والله وعوة عصدين نيجي كنت لما وجي أنا هديت أي وان قاعد يما قاعد وان قاعد عن جري بركيد وان قاعد عن بركيد جري أنا أسكو حزب أنا هذا حزب أنا أنا كتاعنا أنا أسوقه أنا أرك قاسم محمد روك ما غني أنا قاسم أنا قاسم مين قاسم ولي رجل مرح على هاي عبد الكريم اللي شقينا قلنا إنه هو أركابه مركب حاول يا أنا رفني رفشك أكدا أنا وعندي مري من عندي كان أفضل أقول عنك عبد الكريم مركبي الله وعندي ولا مركب عندي بدي كم أنا عمد هاي منع عينا وين أبتي بارونة هذا أبتي لو قوس هذا أنا أبتي بارونة لكن يموت ترين منع قال هاي أنا مهم هو بني مركب نكم وحاول وسوبي يا الحقي سجراني نكه سوبي يا سو سوغر ودن كان سو غلين بان مغعيس هاستي حالكيسا دون وان لا سودا وانا كدركسن هاي ونن مانتا لي شيغي ما انو دينك في عين او حق الدين تاع سو هو هريو وان مغلى وركيسا سو ودن كان سو غارين دكتو دون بخدون كو قف و هو يي ترانا اني ام با اوكسو دتكو وخما الى ما اوغو ماشو اغا قالا اني ام با اوك انا وحانا محمد عريس ابي كوري هيغنا وا خغر دهر نكلنا وما هي انت عن انا اود انت صار عصر انا اريك راعي حتى يدرب لما رانا كي كتاب ورانا في دارنا في المدة ويو نك ابال كوغر ابال بلوك بلا سما سبي ابال بو ايجرا ابال كو ايجرا ابال او هاي لدارة الوحيد شيء انا هداها تمن اول ما تاي او بس كان مش صار نك انا هيو كان هو عبد الكريم ما قايل هل يرد على النور قرد مركا دد بدنا وراه لين انا كان واي انت انبياد سعوده او ايماده او ان كسو قيب غلا شركيس marka waxa la yiraahdo laba kala cabsoota kala ma wulaado abdikariil wuxuu lagu subeen hoognay dad qaarna way cabsoonayaan oo aan joogroosta ka sheegayaa waxa maasha ku dhisan abdikariil baad isaa wuxuu ka dhisay kisaleysan ma garanayna uu yahay abdikariil baad marka sida uu haato aniga ninkan maatan oo horeysa maxamed suubey waxaan u maleeyna waxyaalaha abdikariil oo ahleeyo uu soo maray inuu naga suubin doono sidaan baan warkaya qabnaa markaas waan ku qaaday kumaana qaaday meesha ma taalo ninkaas saasaa u qaadnaa doono uu maado maanta aan ku qaaday dadka kale ayaa cabsoonaya oo leeyihiin gurbaani xaraysan ma abdikariil wax niga reebtaana ee u taalla waxaa kale cabsoon xaq aan lahayn baa doonadaysin waa ilaahay ina qorna ma waynaysin marka gurba ay xaraysan abdikariil baa daba taagnaani kaliya waa mbk meshan abdikariil ma waarayna waa anaga kaliya waa mb no cdf jaman kaliya waa nahay waalba kaliya waa nahay maxaa waa cabsoonayna marka soo dhawo maxamed suubey soo dhawo waan ku qaadna kumaana qaadayna waan ku qaadna meesha ma taalla waa lakala cabsoonaya aan mooyaan calan juqur faafi district anigoo ku hadlaaya waxaan leeyahay ree calan juqur mas baan marka hore ku istaagnay haddana ku istaagina waxaa wadnaa anaga sibe inaan doorano isku daano qawiil wax ma taraayo kii hore iyo kan isku mid ma aha ninka waa nin akhristay waa nin wada kartimaaday aan dooranaan ilaanaa ree calan juqur anigoo ku hadlaaya afkii ree calan juqur sax kolley waa ila qaadeen aan u malaynaya subo subo waa qaadeen maasha maasha imbi markaad noqoto baarabalaleeli imbi markaad noqoto waarabalaleeli hibaa lagu siiye dhulkanaana raalleen hibaa lagu siiye dhulkanaana raalleen haweeniya maalin cirkee wuu ka horayaay haweeniya maalin cirka wuu ka horayaay hogaanka noo qabo hayey daacadno hogaanka noo qabo hey daacadno السلام
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين ولا عقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ولا ليال أدي أدب أم هاتنتين أدب إيسو لويسين وعد إشرفتين الله إذن شرفه. شيخ وحان يقول عطسنا يا دمان إنا مستان مركا إلي قسد سو إمين سوين سو دمان تين إمين سوين مركا وحان رواع داتك إسكال هبين آير إسكال هبين إن لامسو إن شاء الله عابلو نفاس وحير إنا هذا النارم ورادة سو كولاتي إنا سو قابيان رواع وحير داتك وراح حوق لك صوتا وقت النمبر 1 هي على جغر على جغر ما انت ايوه رئيسا ما انت ابلكيشن كان سد ما انت وادي غادين اد بعد ما هزنتي ما هي ولالكي نبا انا هي ور وادي قبتين امين لكن لكن ور وادي هيسين مركا وان ايدين مهد علينيا ان ولا ليال انت ان سو سكنلي وحيا بدن ما سو مرني وان اوغنا هي دد بدن با خيل ايدين سو هي هوران oo ku rafaadeen waxaan u maleeyay insha Allah dadka inaan ka ficilana doono waxaan idin ka codsanayaa inaan isoo duceysan maanta maasha wafti farabadan ba ila socday waftiga ila socdayna nin walba waa loo dhiibay waa hadlayay macallinkii baan rabaa inuu sheego halkan ka hadlay sabab ba jirtaa waftigan ila socdeen sabab ba jirtaa taan jughur sabab ba jirtaa waftiga ila socdeen iska may iimaaneen maasha sababtu waxa weey dad badan ba meesha idin ku soo maray waxa qasan kamid ah sooma Soomaali waxay tiri nin keligii socdo tuugna u eeg tolaan u eeg aniga maan tolba ila socday tol ninka kalena tolku uu reebay gacantiisu ka soo baxay hortaas uu ogaaday haddaan tol wada nahay oo deegaankan dadka degan caawada u badan yahay nadaamna aan leenahay dhaqanna aan leenahay sidii horaan jiri jirtayna ay tahay waa inuu tolka wuxuu go'aamiyay la qaato sooma waxa idinka codsanaya tolka wuxuu go'aamiyay inaad qaadataan konton iyo lix qof baa ila socota oo wafdi ah oo duqey wada cunrow ah sabab baa jirtaa ila socdeen meesha maan ilugu imaaday waan taaganahay baan ila dhahay gambar baan rabaa baan ila dhahay yaa la socotiin dadka inaad horta yaa kula socdaa qof in la weydiiyo sooma tolka ma wada taa in la dhaso ma marka aniga maan tol baa ila socdaa tolkaas inaa igu qiimeysaan ayaan rabaa waanad igu qaadeen waana ku baahsantiin waxa qabadkii calan juqur baan ka hadlay calan juqur waxaan ogahay abaaraha markay dhacaan meeshan biyo la'aan baa ka jirta sooma xoolaha way baabeen waxaad ogaatiin ninka la doorto hadduu u jeedo inuu tolkiisa wax u qabto wuu u qaban karaa ninkaan rabina Nairobi buu iska istaagay maalinta dambena qabiil buu u soo hagoogay intuu ku imaan soo qabiil madax ku wato waad ka gubateen farax maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego nin qabiil aad ii soo maraysaan male toos baanad igu imaanaysaan wax mas-uul iga ahna male aan qabiilka ahayn odayaashan ila socdaan keli baa mas-uul iga ah laba iyo hal qof mas-uul iga ma aha dadka ila socda konta lix oo dhan baa mas-uul iga ah hal shaqsi mas-uul iga ma aho laba qof mas-uul iga ma aho waxa lagu rafaadana waa taas marka waxaa ogaatiin walaalayaal waxaa ogaatiin sababtaas ayaa sababtay dad badan inay meeshan maanta intay istaagaan oga hadlaan odayaal kala duwan inaa weydiisan bay ahayd inta la feeq qaasi cabdikariim baa hadlaysa meeshan ani aadan qaasim baan ahay maxamed qaasim baa hadlayn aadan qaasim baa hadlayn duqa cali qaasim nafaas baa loo waayay waxaad aadeen mahadli kartii isku mooda xogaysiino meeshan waxaa jira inaan nii sheegno walaalayaal qalad baa dhacay oo meeshan dad baa imaaday meeshan ayada ee magaalada laba jeer nii lagu imaaday tolna lama wadanin ninka nii imaaday ani abtiga way hooyaday isku naas nuugay hor saas u ogaada laba jeer baa lii reebay oo tol aan dhegaystay oon fariistay oon haray tol baa isoo qaaday marka ninkii la reebay hadduu diido inuu haro tol muu hoggaansami karaa s
سؤال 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 نين طول وطول ما نوكيني سين لكن نين كارينو مكيني سين نين كيلي جسعو دمار جيسانين سيدان عناك إذين حشمينين ون إذين تحقلينين و طول كين آتيهين ون إذين كرامينين بان دونينا عناك إنا نو تحقلي سين نو كرامي سين وانا دياشان وانا تكسو بحدين وانا تكو معزنتين والا ليال هادان صغلو وحان غاباني ما إذين شيء هادان صوغا على جغل سكول مع الان سكول انا كيس معلمين الان ما بنو غناي فافي ودان بعد كايستا الما حكا باسين اي مغالدان وخي هيله سي ستان اي ككور ايغو سو وريجيا كولج تيتشينج بانغيني فيس انا فول كبخني انت كو سو بوست غريني هلكين اني وخا كبراي قال دمك عن موصلين هادان صوغلو هادان صوغلو كي باندا واني غوين كي بان الان باتي وان اوغاي ragay la soo doortay shilimaadkooda jabke gashade aday ku leeyeen taa kun shilin bixay oo nin xoolii ka fariisanaayeen baa li kun shilin bixay ku lagu gooyay kuura may suurtagal kartaa ragay anaga aan doorana ee qaas abdulkariin aha qaasan abdulkariin aha qaas abdulkariin naani intay dhaxteen bay toobka waxa u sheegay leedanka baana noogo kun shilin iska gor u dhaan shilin misinaay idegaysta safiican maashan iyo xagar dheer iyo faaf xajiin la sameen baan xiray intan idinka maqna waxaan u soo raagay saasi ee meel walba sameen ku xiray على جغر ديستريك نيكا كان غازيت نوتيس مدخينا انتو هور استاغا بريا وحو اه الياس برشيل انا لا لا جوغي وها بان يعني لي شيغين حفيز كا ورق لاغا سو قاوان يرا كان هادي سينينا ساو موك دينورت غازيت نوتيس ما انت لو سو قراي انا كان جوغي ماركا يعني ديستريك بان كان يو شيف اوف بان كان يو وها يعني لو قلدين سيبان اسكو دغيسن فاف ديستريك ولا كلو جوي وها لو كلو جوي على جغر يا برئيس ninka kala gooyay wuxuu ahaa Elias Barashil madaxweynaha maalinta Nairobi uu ma yaa gazette notice nayka seri oo li jiro defense minister of interior haba bixiyay kulli divisionada dhan ilaa iyo sub chief iyo waxyaalaha kulli asa bixiyay marka assistant chief oo burra 1963 wuxuu wali aan waxba laga helin ninka dhii waan keenay oo musee shabeel ahmed assistant chief ka ahaa iyo musee muxuu ahaa isoo ahmed chief ka ahaa waxa ka baxay ninka tolku waxa la rabaa waxa uu qabtay inaa u sheegto oo u keentay waxba CDF iyo waxyaalaha ay local wareegin iyo World Bank project waxa keenay ninka aadan sugo la dhahaa codsi bixiyay bariga ugu hore Elias Barake deba tagay codsigii buu adkeeyay lacagti waa la soo ansaxay laakiin waxa ay imaatay xilliga ninka walaalkeena ku jiray wax uu keenay ninka male wax uu qabtana male waana faraha lagu gubtay tolkana dhibaato waxaan keen meeshii uu joogayna rabshad buu ka ridi ayar hagalbado ayan dhe nyumbani anaga la sidayna maxayle fidnaa la galay magaaladan hadda wiilasha walaalaheena way ii sheegay run waan wada dhalanay maxaa macawda baa loo kala sheekeyni soomaana wada dhalanay ma nin ani walaalkay ma wax ay ugu dhufan karaa guri ugu dhufan karaa nimanka walaalay inta la soo wacaa la dhehe ninka meesha uu imaan yuu la hadlaya ana yala dhashin ma asa iga xiga marka hor saas uu ogaada waa la wada dhashay marka dadkan magaalada burra waligeed xabad kama dhicin gurneedna kama dhicin habad iyo gurneed baa ka bilaabatay magaalada burra caawdaaq waxaan rabnaa inaan nin sheegno dad degan oo ilaahay ka cabsani oo islaam baa nin soo bixi insha allah taala weligay xoolo dadweyne ma dhicin anisa u bashay salaad iga tagana ma garanay soon iga tagana ma garanay naag xaraana weligay uma tagin waxaan rabaa islaamnimada inaan feerisan hadaan diinna baa taa jirta masajid baa halka ka jeexi karaa dadaartina leh qonta ay nin sheegay waxaan baayani la sheegay dadkan xaraan iyo xalaal aan u kan ahayn yee ni soo hagoogan soo baara nin walba shaqo loo diibay inta nin ila taagan countyga qaar kood ka shaqeynayeen xoolaha dadweynaha la dhaa guriya lagu dhistay gaastay shamaal lagu gatay shaati cad baa la soo xirtay meesha aan ila imaaday waxa la nadiif baan ahay doorta faraha ka goon la islaaliya hadaan in sheegay inta nin ila taagan ana ugu cilmi badan master's degree baan haystaa aadi maqla oo dhaqaalaha si loo kala qaybiyo oo loo xisaabo waxaan haystaa master's in business administration Bachelor of Science degree na haystaa in accounting asaf miisaaniyada dawladda Kenya waxa ku dejin kara shan daqiiqo ayada dhan aas baqalno si fiican baarlamaanka ragga tagi
waxaa u badan rag loo yariin ah rag miisaaniyadda dejinaya oo sharciga garanay waxyaalahaas la geystaa baarlamaan meelahan id waxaa yaalay la dhihin meelahan daawaanka qaybina iyo waxyaalahaas iyo environmental science baa soo akhristay iyo war ninka reer baadiyaha uu kala garan dhirta geedaha iyo wax walbo runtaas u sheegaynaa maa oo tilmaami taas marka runta aan isku sheegno ninkaa dooranayso waa inuu yahay qof hufan alla ka cabsi badan oo ilaahay ka dambeynina ilaahay ka baqaynina adiga waxba kaama dhegaysanayo dadka waxay rabaan bridgeka inay idinku gooyaane aad isku ilaaliyo ka fiirsada si fiican u fiirsada walaal waad rafaadeen maalin walba baa nin saa u aaminayseen yaad faraha ka gubateen anigi lama yaabaa inaa ay canaanatiin waa rundin waad gubateen horaan baad gacmaha ka gubateen marka walaalayaal waxaan doonayaa insha allahu sidaad ii qaadeen ood ii sharafteen aad baad ugu anagoona ina ii baarin baa yaa qofka muuqaal baa lagu fiiriyaa oo wax lagu doortaa waxaan rabaa inaad idin garab istaago magaaladan egan mb noqdo insha allahu tacaala watabuza baa halkan yaalaya galamadiisa shidaalkana meeshaasa la dhigayaa watabuza dambe lacaga ma bixinaysa marka waxaad ogaatiin oraxda soo kululaatay barasho horteeda ay dhaceen suubee xaaji geeda xaaji samuul baa dhalay aabihii aad baad u garanaysay cawda buu madaxa u ahaa uu soo taliyay nin aabihiisa madaxa u ahaa uu soo taliyana in lagu khasaaray ma u malaynaysay marka walaalayaal waan soo gaabini waad mahadsantihiin shaqaalooyinka calan joqor sab county waxaan ogahay hay-ad baa meesha deganeed waa la burburiyo soo ma waa la kala diray horta hay-adaha dhaqaalahoodaa soo gaabtay saas u ogaada dhaqaalihii baa laga goostay hay-adaha badi laakiin fursaddii soo baxdo number one calan joqor baa iskale dadka degan hataa tu ila dhalataa deeradku waan ka bixini calan joqor number one waa inay deegaan qof cidda meesha degan yaa priority sharciga islaamka hataa dadka meesha degan yaa sad u horle soo ma sadka idinka uma horle waxay idinka soo haro walaalihiinaan siin maxaad ka qabtiin wixii jaamacad bogay wixii jaamacad bogay listigoodaa soo quraysiin haddaan soo gal waa igu soo wareejinaysiin aniga aan is dhegaysanno si fiican aadlaan isku maqalno aniga bala envelobya ma watii oo contracta ma ihi oo bugagda contractada dadka la wareegi maihi runtaan isku sheego waxaad dooranayseen dad contracta oo waqti aan idiin hayno baa idiin shaqaynayno nairobi uguu tago shaqo kale aama qabanayno dowladda contractyadooda ka daba wareegi ninka baarlamaanka u dirsateen aniga contract ma qabi kambani ma qabi waxba ma qabi inaan nin shaqeeyaan rabaa waanti lahado haddaad dadkaa dooratanna contractyada adduunka iyo waxyaalaha iyo kuura iyo keera iyo adduunkaasaa laga daba wareegi nafaasnii lama hayo xafiis goormaa la tegay oo la dhihi nin baa shaqe la aniga wax iisii nafaas loo maayo ninkii weyne loo tagana waxaa laga baryay qandaraas oo nin baad qandaraas ka barada shaqo muu ku siini runtaan isku sheego ha khasaarina maanta fursad weyn baa haysatiin fursaddan hadda idiin soo haytaniga idinka hoosin aniga ninkaan igaranaynin ha isoo baaro si fiican hal isoo baaro hudle wuu igarani kansalo nuur uu igaranaya muxuu ahaa siyaad muxuu aha ila cusmaan beereed halka m c a ka saaxiibaannahay halii soo baaro sa siyaad gaamiya baa igaran oo aad i garan dadka meesha ku nool walaalahay dhammaantood waan garanaya isoo baara inaa suubeeyuu yaha buugeega baara idinka hore i baarin ha i daba kicina ana ha i dooranna inaad i baartin baa rabaa isa dowladda kenya nin buu ku xiran yahay may maqlaysaa si fiican annaga azimio positionka ma haysanno si fiican aan isku sheegno azimio positionka ma haysanno annaga u d a baan ku jirnaa ruto baa beri hore majority leader la siiye oo aadan barre u dhiibay sugaa damayni oo aadan barre u dhiibay oo majority leader baa nala siiyey nominated mp hadda ka hor wuxuu noo siiyey cabdinuur yarka walaalkeenna oo ree daawd wuuna garab istaagay sideed kansala baa nala siiyey beri hore haddigaan soo galna sideed kansala haysanay nin walbo nin buu leeyahay oo ku tiirsan yahay annaga waxaan leenahay doorashada markaad dooranaysaan william somaai arab ruto baad kura ugu ridaysaa nin kale waxaan kale hadhegaysan haduu kansalaadii shanta saaca cusubaan soo toosi waqtigaas kaaga muminna nin soo hogobtay dadkan waa dad aabbahooda madaxweyne ku bixin ahaa dowladda kenya dhace oo dejiye nafaasna uma hayo dadka danyarta oo waxbaan aan haysan waxaan rabaa maanta doorashada waxaa weye maxamed subegeedi william somaai arab ruto saasaad u ogaanaysaa marka waxa weeye dadaalku u galay caabudwaaq danaha soomaaliya waxaa diidii waa xaasidaan dhalasho doonayni caabudwaaq soomaaliya aad iyo aad u soo dhoweeyey qaxootiyaasha hadday noqoto dadka hadday noqoto
بل سوى عن ذي شيء جاية يكون مركا أن قف كستا ماشان دور قف على قدر تي دور قف على قدر وكو سوريتين مركا وعيري تبا كون سايا عران شيء كده جاية لعنتا تكسينا تالك ما يريني سوى كلنا جايل يودكين نعي سوقه محمد سوبي جدي ايانو تعلهي شو انو لينهي شكدنا استاهلة مركا وعوية وانا كسو دوينا سوبي اكسو دوينا استاقا ايانو كان نسايا انو نسايا دادكو وحين ووريريين ادون باكو نسايا ادون باكو وحينيا ادون باكو وحينيا واتان كولا هاتو رشادا نكي في عمبال لقودة دالا يددك اللهم مصايته كوبا لالادا وافاي نكي عديك كودران ما هينا ندوبتاني بل سوبو دايمو وينكا بيندر باتماي مركا وعوية سوبو وإلا الدورتو لقو سوالو وييات شكادن وحان إذين بلاق هذي ونقو أغهي نكا هادا عن عرقنو إنو كاقادا بينا يوحا أوشيغي وايو وانين مريكا كيمن وانين إلباحا وانين ريال مقالة ميشن هادا وعوية انتا سوصنا وحلقة دورني تدي ربو برا صومرا مالي مال هكاك سنو الوحي مالي وقيلا دا ديرون يوحا تدا مالي مركا وعوية أنا سوينا وينو نكلي هذا إن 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 محمد سوبي سوبي كده محمد بكر هي لك مرقى وهم مرمان مهيجاك هي من عند كيلا لما مرمان هو مرغية هي ما رقها عارم مرمان مسكين تقصديه ما نكية قبائل ما مرمان مفتقع عالم كيو محل الدين محل الدين هذا مرمان محمد سوبي